oo hadalka qaatay ayaa iyaguna waxay ka warameen sida ay uga go'an tahay guud ahaanba waxqabadka xukuumaddu ay ugu talagashay in gobolka Laascaanood laga fuliyo iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay guud ahaanba horumarka gobolka Sool hadday tahay dhinaca nabadgelyada caafimaadka biyaha waxbarashada wadooyinka iyo guud ahaanba horumarka kala duwan ee loo qorsheeyay degmada Laascaanood Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo marwada koobaad ee qaranka garaadada amiirka madax dhaqameedka cuqaasha iyo akhyaarta halka fadhida iyo dumarka qiimaha badan dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ilaahay baa mahad leh runtii waxay noo tahay farxad gaara maanta waayo markaan dib u jaleeco muddo ilaa 18 sannadood imika oo aan raggii ku soo noqnoqonayay gobolkan wixii aanu ku arki jiray iyo waxaanu saaka ku aragnay intay isu jiraan cirkii dhulka isu jiraan waa wax ilaahay lagu mahadnaqo nabadda taalla akhyaarnimada soo dhaweynta soo dhaweyseen madaxweynihiina iyo wafdigiisa waxaan garanayaa iyadoo madaxweyne la socon oo aanu wasiirro yaryarnahay oo waxa naga gaadhay Laascaanood gudaheeda aanu garanayno maantana madaxweynihii oo maraya ayaa qosol farxad iyo mushxarad intaba aanu kala kulannay waa ilaahay wax loogu mahadnaqo alxamdulilaahi rabbil caalamiin mahadda ilaahay baa leh waxa kaloo leh raggii muxuu ahay jilibka u dhigay ee ay ka mid ahaayeen garaadada amiirka cuqaasha sharafta leh iyo haweenka qiimaha leh ee dhinacan iga xiga oo runtii muddadaaba habeen iyo maalin go'a cad iyo marada cad lulayay si ay Laascaanood u noqoto goob nabadgelyo oo horumar leh Soomaalidu been way sheegtaa laakiin been ma mahmaahdo waxa la yiraahdo coli abaar iyo nabad iyo caano waynu soo marray coli abaar oo waxay ka muuqataa Laascaanood nabad iyo caano maanta ku jira waa taa muuqatay laamiyadu isdhaafayaan maanta sidii magaalooyinkii waaweynaa reer Yurub madaxweynuhu dhowr wado oo dhinacba qaarba dhinac u socdaan ayuu maanta soo dhagax dhigay qaarna laamidii oo la shubayo ayaanu soo marray taasna waxa la nabadda iyo caanaha oo muxuu ahay ilaahayna inoogu ballan qaaday la in shakartum la asiidanakum wala in kafartum in cadaabi la shadiid waxaynu u baahannahay waa nimcadu halkaas oo looga sii dhawaadaa waa nabadoo gacanta isugu geysaan waa horumarkii baa ka dambeeya wanaagii baa ka dambeeya shaqooyinkii baa ka dambeeya baatroolkii oo sida carabta ay muxuu ahay laaba ka dambeeya oo sida garoolku uga soo baxa dhulka daaraha dhaadheer insha Allah ay Laascaanood iyo hareerada uga soo bixi doonaan dhawaan hadii la yiraahdo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan u sare kaco inaan hal qodob idin sheego maanta waa 27ka bisha July waxay ku beegan tahay 5 sano ka hor maalintii uu madaxweynuhu xilka loo dhaariyay ee uu tirsaday 5 sano inuu ku soo khatiman Laascaanood buu u doortay wuxuu doortay inuu ceergaabo ku soo khatimo oo haddii uu galbeedka horumarku ku badnaa muddadan dambe la kordhiyay uu bariga ku bato marka waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabadu waa munaasabad qaali ah waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay in Laascaanood dhowr goor hore oo aan madaxweynaha la socday iyo imaka maanta jawigu maalinba maalinta ka dambaysa uu ka sii qurux badan yahay oo uu ka fiican yahay waxa ka fiican waxa laga hadlayaa kala wanaagsan oo reer u kala dhow nabadda oo u kala dhow dhismaha oo u kala dhow horumarka laakiin markasta in bariga lagu fiiqayo marka laga hadlayo xasilooni darro maaha
haddii qaar gacanka hadalka ku dhiiran yihiin qaar kalena afxumaday ku dhiiran yihiin waxaa jooga galbeedka oo aan badnaynba oo laga yaabaa inay tiifiyada wejiyadooda ka barateen oo caanba yihiin ninka madaxweynuhu markuu laascaanood yimaado u yaqaana inuu meel fog tegey ninka madaxweynuhu markuu burco jooga yidhaahdo dalkiiba uu ka baxay waxaa jooga ninka maantadan hadlayey maantadan aan ila hadlayo ee haddana musharaxa sheeganaya ee xisbiga uu cid musharaxa ku-xigeenka ah ee yidhi dalkii oo qalalaasa ka taagan yahay buu madaxweynihii laascaanood tegey soo wax lala yaaba maaha aad baynu uga xunnahay waa laga yaabaa inanku maraykanku ka yimi in badanoo hore muu joogi jirin dalka marka in maabka dib loo baro inay laascaanood gobollada ugu muhiimsan ka mid tahay waa muhiim waxaan leenahay madaxweynihii dalka wuu joogaa wuxuu joogaa gobolladii dalkee waaweynaa wuxuu joogaa qaybtii dalku u badnaaba oo ah bari waayo somalilan marka maab ahaan loo eego bariga iyo galbeedka waxay u badan tahay bari oo 3 jeer laaba waxaanse ku bogaadinayaa shacbiga somalilan oo aan bari iyo galbeed kala lahayn oo niyada sida ay u qaabilaan markay qaar kuwa xasaradda jeceli ama fidmawadayaasha ah marka ay had iyo jeer balaayada dhulka jiifta toosiyaan sida shacbiga somalilan u qaabilo bari iyo galbeedba waanu ku bogaadinaynaa magaca dawladdaannu ku bogaadinaynaa madaxweynaha hortiisaannu ku bogaadinaynaa ilaahay hortii baannu ku bogaadinaynaa waa dad nabadda jecel waa dad dawladnimada jecel waa dad horumarka jecel min daraf ilaa daraf somalilan marka midka dhexdooda intuu ka dhawaaqo sidaasoo kale u hadlaana waa mid aanu sidii nin gabay jabiyey oo kale oo beydku ka baydhay ama qaafiyadu ka baydhay oo kale u noqdaayo dhagaha dadku ma jeclaystaan marka waxaasoo kale uu ku hadlayo maanta laascaanood aanu jawigan ku arkayo haddii aan intaanan sheegin waxaan horta idiin sheegayaa 3-4 qof baa mar qura soo wada kacay markay inantii halkan ka gabiisay 3-4 qof ee soo kacay qolada marwada ag fadhidaana ka mid baa way ii sheegeen waxaan imika ugu bishaarinayaa inantii waynu shaqaalaysiinayna waxaan doonaynaa inay wasaaradda warfaafinta waaxda dhaqanka insha allah ka mid noqon doontaa laakiin gabayadeeda nabadda ha ku badiso waxaan wakhtigu waa yar iyo hadal badan odhan maayo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in madaxweynuhu maanta uu halkan lugihiisa ku yimaado mashaariic waaweynna uu dhagax dhigo waxaad kaloo la socotaan 4 bilood ka hor annagoo 4 wasiira oo madaxweynuhuna soo diray inaannu halkan dhagax dhignay mashaariic waaweyn oo uu madaxweynuhu u qoondeeyey ee gobolkan lacag 12 milyan oo doolara madaxweynuhu u qoondeeyey in lagu horumariyo gobollada sool iyo sanaag gobolka sool magaalada laascaanood waxay nasiib u heshay lacagtaa oo madaxweynuhu annagoo matalayna isaga halkan noogu soo diray 2 milyan iyo badh caafimaadkaa oo dhakhtarka gelaysa waxay kaloo nasiib u heshay 1 milyan iyo 300 oo kun oo doolar oo waxbarashada gelaysa oo lagu dhisayo iskuulkii boodhinka ahaa waxaa kaloo nasiib u heshay lacag 900 oo kun oo doolar u dhow oo lagu sahminayo sidii magaalada laascaanood biyo macaan loogu heli lahaa waxaa aan ka maqhraati ahay in madaxweynuhu 100% mudnaanta koowaad siinayo gobolladan oo ka dib dhacsanaa gobollada kale dalka waxaan intaa markaan ka gudbo mashaariicdii aannu dhagax dhignay aniga iyo 3 wasiire kale oo wasiir cadaani iyo wasiir faarax geedoole iyo wasiir buuraad broseskii wuu socdaa markaan u soo noqdo xagga caafimaadka
cisbitaalka laascaanood dib u habayn baa lagu samaynayaa hadda tandarkii qandaraaskii baa hadda la wadaa dhowaan shirkadda ku guulaysata ayaa bilaabaysa haddii alla ka dhigo iskuulkii waa la mid iyana qandaraaskii baa hadda la wadaa shirkaddii ku guulaysata ayaa dhismaha bilaabaysa haddii alla ka dhigo dhakhaatiirtii ajnabiga ahayd waannu dalabnay bisha 9aad bay imanayaan haddii alla ka dhigo weliba reer laascaanood markii u dambaysay hoolkan baynu fadhinay waxaad codsateen in dhakhtar saayid aannu ku soo dirnood idinku bixisaan lacagtiisa soo run ma ahayn kiina waan idinku soo daray isna wuu imanayaa madaxweynaha waxaad weyddiiseen markii u dambeeyu halkan yimid ambulas 2 ambulas baa laydiin qorsheeyey mid maantu soo gelayaa oo wuxuu ka shaqayn doonaa laascaanood gudaheeda midka kalena wuxuu imanayaa bisha 9aad haddii alla ka dhigo lacagtan 2 milyan iyo barhkaa ayuu qayb ka yahay wuxuu ka shaqayn doonaa meelaha ka baxsan laascaanood haddii alla ka dhigo aad iyo aad baan sida sharafta leh ee wanaagsan ee madaxweynaha iyo wafdigaannu kula soconno aad noogu soo dhowayseen idinkaga mahad celinayaa waxaan iloobay markii aan taytilada sheegayey waxaa isna halkan fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii golaha baarlamaanka baashe maxamed cadde oo isna nala socda marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa wasalaam xagga cabashada caafimaadka maalintii aan wasaaradda madaxweynuhu ii dhiibay halkan aan idinku yimid oo dhakhtarka noo fur baad igu tirahdeen wuu xidhnaa dhakhtarku marba marka ka dambaysana wuu sii socdaa wuu shaqaynayaa hadda marka cabashada inoo yarahaya 2 bilood gudahood wax waliba waa ku hagaagayaan aad baad u salaamantiin wasalaamu calaykum waxaan idiin sheegayaa anigoo ah wasiirka khaarijiga oo ka mid ahaa wafdigii la socday madaxweynuhu markuu imaaraadka tegey ee la yidhi maxaa laydiin qabtaa waxa ugu horraysiiya madaxweynuhu yidhi biyaha laascaanood eenu maanta dhagaxa dhignay ha la furo madaxweynuhu gooriya ayaan wuxuu nagu goobaabiyey haddaan ahay wasiiral khaarijiga wafdi kasta oon la kulmo iyo dad kasta oo deeqbixiyaala inaan ugu horraysiiyo sool oo ay sool soo gaadho waddanka intiisa kale waxaananu ballan idinku qaadaynaa meel kastoonu tagna inaannu qadiyadda sool gaarsiinno iminkana hay-adihii caalamka intoodii badnaay halkan qaar imanayaan inta kalena aanuu soo diri doonno waxqabad ballaadhanna laydin qaban doono insha allah ilaahay waxaannu ka baryaynaa dadka waxaynoo qabtaa ee aannu la hadalnaa inay sida ugu dhaqsaha badan idinku iman doonaan waxaa xukuumaddan madaxweynuhu ka madaxda yahay waxaa ka go'an inay sool iyo waddanka gudihiisuba laakiin khaasatan sool iyo laascaanood iyo magaalooyinkeedu horumar buuxda hesho oo kuwa maanta aynu dhagaxa dhignay ama ha ahaata jid ama iskuul ama jaamicad ama cusbitaallo iyo in ka badanba inaannu qabanno waxay yidhahdaan gaalada intooda badan ee dhulkaasi waa dhul aan maaragtay dhibaata yaro taallo waxaannu u sheegnay intooda badan inay nabadi jirto inaanay marmarsiyo dambe mar labaad noqon oonaannu ka aqbali doonin caalamka iyo hay-adaha caalamka in ay laascaanood iyo sool horumarkeeda dib u dhigaan waxaanaannu ballan idinka qaadaynaa meel kastoonu tagno iyo cid kastoonu wax weyddiisanno inaannu sool ugu horraysiinno oo ay noqoto laascaanood iyo caalamka meelaha ugu ballaaran ee ugu wanaagsan ee waxqabad muuqdaa ka booqdo waxaanaan idinku goobaadinayaa nabaddu waa qaali hadday nabad jirto horumar baa imanaya nabaddaa maanta fiicanayna tusteen halka ha laga sii wado bismillaahi raxmaani raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan marwadiisa guddoomiyaha xisbiga kulmiye wasiirada martida sharafta odayaasha garaadada cuqaasha haweenka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa soo dhowaynta fiican ee aadna tusteen maanta isagoo madaxweynihii idin hor fadhiyo in badan baa laascaanood wax laga sheegayey madaxweyne raggaa ku hor fadhiya iyo haweenka ku hor fadhiyaa waa dadkii makiidhada ahaa ee reer sool waa salaadiintii waa cuqaashii waa haweenkii sidaa ay kugu soo fadhiisteen ayaa ka dhaba wax badan baa loo qabtay oo waxaannu maanta ku faanna annagu waxa weeye waxaannu ishaynaa dad leh sool
waxba looma qaban oo naga soo horjeeda maanta waxaanu haysanaa waxaan madaxweyne ku faani karno ninkii wax u qabtay wax sheeganaya ha yimaado waxaanu ku soo dhawaynaynaa bal qofkii intii ilaa 60kii ninka dhulbahante ee Soomaaliland laascaanood wuxuu qabtay ha sheego inagu waxa la tirinaya wax ka badan ayaa intii dawladda kulmiye jirtay ayaa la qabtay waxa weeye afar waxba reer soo lagu jeclaayeen waxa weeye waa biyaha caafimaadka waxbarashada xanaanada xoolaha iyo wadooyinka nasiib wanaag madaxweyne laba waxa le afartaba waxa le beelaha darafiyada waxa weeye tacliintii iyo xanaanada xoolaha waxa reer awdal weeye waa niman isku USB nahay saaba qaybsigooda way haystaan caafimaadka iyo biyahana waa niman reer soolaho dee waxay hagradaan iyagay taal laakiin afartaaba waa laynoo dhiibay wadooyinkiina waxaa laynoo ku dhibay ninaynu qaali oo xididaynu nahay baa isaga markaa madaxweyne wax kugu haray saaba qaybsigii ma jiro hadday wax qaban waayaan dee shantaas la xisaabtamana waxaa kaloo inoo dheer oo ina ku cusub wasiirka arrimaha dibadda aynaan hore u arag waa markii ugu horreeyay wasiir arrin dibadeed yimaado sool macnaheedu waxa weeye madaxweynuhu u soo kaxeeyey inuu markuu bannaanka baraya hay'adaha la kulmo inuu u sheego inuu isagu tegey oo ay nabad tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si rasmi ah u soo gabagabeeyay guud ahaanba kulankaasi uu la qaatay waxgaradka iyo guud ahaanba dadka deegaanka reer Laascaanood isaga iyo dawladdiisu waxaana uu kamid ahaa hadaladii madaxweynaha bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad noo soo dhaweyseen haddaad tihiin reer Laascaanood odayaasha garaadada shacbi weynaha dadweynaha kulligii sidaa u dhan tihiin aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida qiimaha iyo qaayada noo soo dhaweyseen waana sidii dhaqanka iyo caadadeedin ahayd ixtiraamka iyo qadarinta aad noo muujiseen aad baan idinku mahad celinayaa midda labaad waanu idin dhegaysanay dalka waxaanu u maraynay baahiya aad sheegateen talooyinka aad soo jeediseen waxyaabaha aad tabateen iyo waxyaabaha aad ku faanteen iyo waxyaabaha aad tarteen dalkaba iyo inta laydin qabtay intaa waa ka waranteen annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa waxaan horta dalka u maraynaa waa inaynu xogogaalu noqonno oo waraysanno oo dadka iyaga ogaanno waxay tirsanayaan iyo waxay qabaan talooyinkoodii aaraan ay soo jeediyeen aanu dhegaysanno waxaan u maraynaa dalka waa taa aanu xogaal ugu maraynaa si wanaagsan baan idin dhegaysanay waana qorannaa waana qaadanaa waana noo qoran yihiin waad aragtaa intaanu ku wada soconno cid walba oo leenahay staff baanu leenahay shaqaalaanu leenahay noo qoraya waxaa noo wada qaadaya markaanu tagnana waanu darisnaa waxaana wixii aanu ka qaban kareen waanu ka qabananaa balna waxaa idinka qaadnay inaanu waxaa darsayno balna waxaanu dalka u maraynaa u soconnaa waa inaanu xogogaal u noqonno dadkayga wuxuu qabo iyo waxay tirsanayaan iyo waxay hayaan iyo aaraaday hayaan iyo talada qaranka oo hayaan iyo tay gobolkooda oo hayaanba inaanu ka dhegaysanno weeye taanu dalka u maraynaa si wanaagsanna waa idin dhegaysanay waan idinka qaadanay sida sharafta iyo qiimaha loo soo dhaweysayna aad iyo aad baan idinku maqlinaa ballanna waxaanu idinka qaadanaa inaanu howlaha aad soo jeediseen iyo talooyinka aad soo jeediseen iyo aaraada aad soo jeediseen inaanu wax ka qabanno waxaanu ka qaban karno aanu ka tari karno aanu ka taraynaa waxaanu dalka u maraynaa waa inaanu waxayla qabanno waxaanu dawlad ugu nahay waa inaanu dadkayga u shaqayno waxaanu u qabananaa dalka uu madax ugu nahay waa inaanu ummadda iyo dadka tabashooyinkooda ogaanno oo wixii aanu ka qaban karno horumarka Laascaanood horumarka dadweynaha gobollada oo dhan ka yihiinba kanaynu joogno waxa weeye waxaanu dawlad u nahay waxaan madaxweynaha ugu hay waa taan ku shaqaynayaana taa weeye insha allahu tacaala aad iyo aadna waan ku mahadinayaa sida qiimaha iyo sharafta loo soo dhaweysteen hadallada qiimaha halka ka soo jeediseenna aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu geesta kalena madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu waraysi kooban oo uu kaga warramayo ujeedada iyo yoolka safarkiisa shaqo ee uu ku gaala bixinayo gobolada bariga Soomaaliland uu siiyay telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wariyaha gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliland Axmed Saki ayaa waraysigaasi madaxweynaha Soomaaliland la yeeshay xilli uu madaxweynuhu ku jiro howlgal shaqo uu ku kurgarayo
xaaladda dad iyo dunyo gaar ahaan mashaariicda horumarineed ee kaabayaasha bulshada Somaliland. madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Silaanya ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa uu socdaal shaqo ku marayay gobolada bari ee Somaliland, taasoo ujeedadiisu ay salka ku haysay sidii uu xooggan lagu noqon lahaa xaaladda dhabta ee dad iyo dunyo ee shacabka Somaliland ay ku sugan yihiin, gaar ahaan gobolada tuulooyinka iyo waliba degmooyinka kala duwan ee madaxweynaha Somaliland uu marayay. haddaba waxaa noo suurta gashay in annagoo ka mid ah wafdiga madaxweynaha aan wareysi kooban oo ku saabsan ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland uu ku marayo goboladaasi oo wax ka weydiino. mudane madaxweyne, marka ugu horeysa waxaan ku leenahay ku soo dhawow telefishinka qaranka Somaliland. amaasantiin aad iyo aad amaasantiin in madaxweyne annagoo kaaga mahad celinayna janiska aadna siisay inaanu wareysi kooban kula yeelano, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo in gobolka Sool ayaad shalay booqasho ku tagtay. gobolkaasi waxaa ka hirgalay mashaariic kala duwan oo aad ka hirgelisay oo ay ugu horeyso biyihii laga hirgeliyay ee dagax dhigtay, caafimaadkii kala duwanaa gaar ahaan isbitaalkii oo iminka socda, mashaariic ay ka mid yihiin oo kale wadooyinkii oo iyaguna aad dagax dhigtay shalay toole. waxaa sidoo kale gobolkaasi intii aad talada dalka hogaaminaysay ka hirgalay mashaariic horumarineed oo ay ugu muhiimsantahay oo kale dhinaca nabadgelyada. sidoo kale waxaad gobolkaasi ka hirgelisay intii aad talada dalka aad haysay dhowr jeer baad tagtay oo ugu yaraan 3 jeer baad tagtay gobolkaasi. waqtigii hore ee dawladii hore aad bay u yareed sida loo tagaa oo wasiirada ku adkay iska daa madaxweynuhu tagay inkastoo daayiraal uu tagay. markaa madaxweyne, waxaan ku jeclaan lahaa mashaariicaasi horumarineed ee kor loogu qaadayo kaabayaasha dhaqaalaha dadka ku dhaqan gobolka Sool magaalada madaxdiisa Laascaanood sidee ayay kugu hirgaleen ayay isweydiinayaan dad badan iyagoo mucaarad ku haydana inta badan dhaliilaan. maxaad markaa arrinka ka leedahay madaxweyne? marka hore horta dalka dee in wax loo qabto meel kastaba la joogay goboladiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan baahiyaha ay shacbiga ummaddu tirsanayso in wax laga qabto waxaanu dawladda iyo madaxweynaha aan ugu ahay weeye, waajibkii xilka isaaran weeye. marka farxad weyn bay noo ahayd markii noogu horeysana ma aha inaan gobolka tago gobolka aan tago oo dadweynihiisa soo dhageysto oo baahiyada soo dhageysto waxay tabanayaan ogaado wixii loo qaban karayana loo qabto. insha Allah tanati ugu dambeysay ma aha, mar walba wixii la taaban karo iyo wixii la qaban karo waa la qabanaya, ama gobolka noqoto ama gobolada kale noqote. marka hadii goraale dadku iyo dalku horumar ba inta meel walba ka socda, baahiyuna way jiraan, way sii kordhayaan. marka markii loo baahdaba waxa waajib nagu oo xil saaran hada madaxweynuhu wahay inaan dalku aan xogaal u noqdo, aan u tago, aan dhageysto waxay tabanayaan ogaado, dabadna waxaanu ka qaban karnaa aanu ka qabanno, waxaanu fahansiin karnaa aanu fahansiino. tana taas bay ka mid ahay. in maxaa la oran karaa way ku suurta gashay ama gobolka Sool waxa uu kamid ahaa gobolada inta badan ka haray gobolada kale ee Somaliland, nabadgelyadiisuna inta badan may fiicnayn oo muddo 3 jeer baad tagtay, taas maxay kugu suurta gashay? alxamdulillaah rabbil caalamiin. horta nabadgelyadu meeshii nabadgelyo jirto wax laga qaban karaa. nabadgelyaduna qudhideedu in laga shaqeeyo ilaah baa haya, laakiin nabadgelyada in laga shaqeeyo waa waajibka dadka iyo shacbiga iyo dawladaba saaran weeye, xil la iska wada saaro. marka dalka Somaliland ama Soolka ama deegaanka ha noqoto ama deegaamada kale ha noqoto mid aan xil iska saarin ma jiro, waajibka xilka dawladda saaran weeye. taana wixii laga qaban karay waa laga qabtay, imikana laga hadhimayo maalin walba maalinta ka dambaysa waa laga sii kordhinayaa insha Allah taala. wax qabadkuna halkaas uu ka sii socon doonaa. meeshii nabaritaal ayaa wax qabad yaala, meeshii nabaritaal ayaa horumar yaala, meeshii nabaritaal ayaa horumar iyo isfahan iyo sabkarasho taala, meeshii sabkarasho iyo isfahan yaalana horumar baa yaala. marka insha Allah taala Laascaanood taasaan ku soo aragnay iyada iyo gobolada kale inay ku soconaba waanu ka qabanaa waxaanu ka qaban karno. waxaan u soconaa inaan dadkayga xogaal u noqonayaan ugu soconaa, wixii baahiyooda aanu ogaananayo waxay tabanayaanna wixii aanu ka tari karno ka tarno. watahay mudane madaxweyne, adigoo mahadsan in waxay xukuumaddaadu hirgelisay oo kale wadada ballaaran ee dawlado badan oo adduunka ka mid iyo waliba dawladihii kala horeeyay gaar ahaan ilaa waqtigii siyaad barre ay ku dhici waayeen inay hirgeliyaan oo wadada ballaaran ee inta leegta aynu ognahay ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag ama magaalada madaxda ee gobolka Togdheer ee Burco iyo Ceeri Gaabo. wadadaasi in mucaaradku inta badan aad bay u dhaleelaan, waxaan xukuumaddu in ma dhameyn karto. in markaa madaxweyne waxay isweydiin leh in taasina sidee ku timi
horta marka hore mucaaradku dee waaba sidaa sheegtay waa mucaarad mar haddee mucaarad yihiin waxaa la arkaa inay dee indhaha qaar badan indhaha ka qabsadaan xaqiiqa jirta laakiin runtii annagu mucaaradka raalli gelin mayno waxaanu shaqaynana mucaaradka maaha waxaana doortay waa qaranka ummadda Soomaaliyeed baana dooratay oona xisaartay waxaanu raalli gelinaynaa wax la qabananaa wax u qabananaa waa dalka indhii caafimaad qabaana waa arkayaan wixii la qabtay marka taa iyada midaanu ka badhana maaha hawsheedana waanu wadnaa waanu kusii soconaynaa insha allahu maalinba maalinta ka dambeysa waa sii kordhaysaa ilaa aanu dalka wada gaarsiino wadooyinka iyo baayaha kale horumar ee dalkii dadku u baahan yihiin taana waajibka xilkana saaran weeye ilaahayna la qabta kulligeen ugu dambeyn shacabka Soomaaliland ma jira janiska adoo kaga faa'iideysanay fariin aad u dirayso shacbiga Soomaaliland mar walba waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliland shacbi wanaagsan weeye dalkeenu dal wanaagsan weeye ummad wanaagsan baynu haysanaa aynu nahay ilaahayno kordhiyo ilaahayno siyaadiyo aan isku xidhnaano aan wada jirno aan dalkeena horumarino aan nabadana ka shaqeyno aan dhageysanay wixii xumaan iyo dhibaato inoo soo jiiraya wanaagiyo isku xidhnaanta iyo horumarinta dalka aan ka war shaqeyno caafimaad iyo wanaagna waan ugu ducaynaya dadka meelka joogaanba aad baad mahadsantahay akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidhay kaas waxa waa madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo aan wareysi la yeelanay intii uu ku mariyay socdaalka gobolada bari ee Soomaaliland madaxweyne aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa daawadayaal intaas baan ku soo gabagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkaasi waad kala socoteen telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa film qaadistii Cabdilaahi Suudi iyo soo saaristii Axmed Seki iyo aniga Cabsataar oo idila socodsiinayay barnaamijkan dhamaantayo nabadino